tababar looga hadlayo ka hortaga askarinta caruurta ayaa magaalada Galkacyo ugu furtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan oo lagu qabtay xarunka ururka lixaad ee guntada tobanad ee Danab waxaa ka hadlay Cumar Cali Ciige oo ka socday waaxda ka hortaga askarinta caruurta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Amaan duuliyaha ururka Gulwade Cali Naasir Cabdi Faarax iyo Ciise Cali oo ka mid ah saraakiisha ka socday waaxda ka hortaga caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga. waxaa la rabaa inaan si fog jiran u qaadataan seminaarka la siinayo ciidanka xoogga dalka ee jooga Galmudug. Waa la siinayaa seminaarkan nooc kasta ha ahaadee. Waxaa la rabaa seminaarka la siinayo inaad ka faa'iidaysataan, maskax furan uga faa'iidaysataan. Waxyaalaha la idiin sheegayaa biri ama biri dambe ama sanad dambe waa idin ku imaanayaan aad ka fog jignaataan. Waxaa keentay waxaan ka hadlayna waa dhibaatada ka jirta wadanka in la adeegsan caruurta markay dagaalka dhacaan, in caruurtii iyo dadka taagta daran loo daryeelo. Haddii la soo qabto da'yarta oo dagaalada lagu soo qabto, in ayagoo la dhibaateen la soo wareejiyo oo la daryeelo, muhiimad intaas waaye. Cabdicasiis Haykal, Radio Television City, magaalada Muqdisho.